ما أنا قاعد شعب صومالي إهن ما أنا قاعد شعب صومالي إهن مدد كدارت ما كجيرن أنا حسن محمود يا حمص بره دت شعبك صومالي ودارت ما أنا كميت إهن نينك إيجا يهال ويل إيجا دنتين أفر أفر منك إيجا دعوة عمتي أنا قاعد نقول دعوة عمي هال إلى أنك بيل ماشى وحق يحقوق عن هالنا إنه ما جرتو سيدات يتبان كي مارسو أي أحد مركي ديارده واحد دقيقة تاجر الدولة دا أي دقيقة dad shacab ah oo isugu jira caruur haween iyo waayeelo kuwaasi oo ku sugnaa deegaanadooda oo hoos taga deegaanka Baqdaad ee gobolka Shabeelaha Hoose inta u dhaxeysa Jambaluul iyo Basra ilaa 22 ruux ayaa ku geeriyootay duqeyntaasi kuwaasi oo ahaa dad dhinaca dhalinyada aan kala fogeen oo ka soo jeeda Halbeel waxaana dhaawac uu soo gaaray in kale ehelada dadkii lagu duqeyay deegaanka Baqdaad oo hoos taga gobolka Shabeelaha Hoose ayaa wali ka dalbanaya cadaalad dawladda Soomaaliya kulan ka dhacay Muqdisho ayaa waxa isugu yimid ehelada dadka lagu xasuuqay deegaanka Baqdaad iyo dhibanayaasha qaarkood kuwaasi oo ka dalbaday dawladda in ay ka garowdo dhibaatada ka soo gaartay duqeyntaasi dadkani ayaa waxa ay soo dhaweeyeen war saxaafadda dawaan ka soo baxay Amnesty International oo lagu cambaareeyay weerarkaasi lagu xasuuqay dadka faraha badan ee ku noolaa deegaanka Baqdaad ee gobolka Shabeelaha Hoose waxaan nahay dadka cawanaayo oo ah beesha gurgaato ee degan tuulada Baqdaad ee dhacdadii ka dhacday 18kii Maarso oo ku aadaneed Ramadaan 87-deed ku aadaneed ee diyaaradii duqeynta meesha ka sameeyay dadkii dhaawaca ka soo gaaray aanahay waxa meesha ku dhaawacmeen dad gaarayo ilaa iyo 18 waxaana ku dhintay 23 qofood dhimashada koow waxay ahayd 22 waxa dib isbitaalada Muqdisho oga dhintay hal gabar oo idana dhaawaca kamid ee dhaawaceeda oo bogsoodi waayay Ilaahay ha u raxmado marka waxaan cabasho u nahay ama aan codsi u jeedineyna dawladda Soomaaliya intii mas'uuliyiinta sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ninka la yiraahdo Xamse Cabdi Bare inay dadkaas dhaawacyada gaaray ee dadka dhintayba inay ka garaawaan sida saxda ah ugu garaawaan dhacdo badan oo xun aan ugu dhacday dad masaakiin oo beerfalata ayaanahay marka alxamdulillah wixii dhacay waa dhacay wixii dhintay waa dhintay wixii oo buks karan oo fuel waa fuel yihiin marka dawladda waxaa ka codsanaynaa inaa si fiican oo wanaag ah unugu dad dulun iyo rabshi iyo dood iyo waxaas oo ku socda ma lihi unugu waxaa rabnaa dawladda aa ka codsanaynaa in oo cadaalad fiican loogu dhaqmo oo loogu dhaqdo dadkan oo beer falata oo masaakiin ah ayaa deegaanka meesha ku dhameysay marka dawladda waxaan ku codsanaynaa in aan xuquuqdi aan leenahay ayna siiso iyo adduunka kalena waxaan ku codsanaynaa ayagana in ay halkaas gargaar ayagana garab noo siiyaan in aan halkaas oo dadkan sidii oo wax u heli lahayn waxaan u joognaa maanta haddii Ilaahay yiraahdo cabasho aan u jeedaheenu beesha caalamka iyo dawladda Soomaaliyeed dowlad Soomaaliyeed waxaan dhacay hadda arkaysin oo inta ka muuqdo wax dhacay oo lagu dhacay waay aniga lagu dhacay waay haddana ilaa hadda dawladda cata ma ka hayno wax oo hadduu leeyahay xasaad dhacay ee alaa una xariis kama hayno marka sidaas darteed waxaan rabnaa hadduu ilaa yiraahdo anaa si uu dhaqsaha badan anaa cadaalad u helno dad masaakiin ah ayaan masaakiintaasi xaqooda si uu dhaqsaha badan ee ilaahan karamnaa dawladda Soomaaliyeed aan karamnaa ninkeega iyo hal wiil iga dhinteen afar cunug iga dhaawacantay anigana ku dhaawacmay hal il aan ku beelay meesha wax xaq iyo xuquuq aan helnayna ma jirto waxaa dawladda waxaan ku codsanaynaa inaan haqeen iyo xuquuqdeena aan ka helno dadkii dhiigooda meeh ka baxay dhiigooda inay helaan dadka dhinteena inay diidooda helaan u baahanahay beerahay u kala carareen nafaawadii beerahay markay u kala carareen soone aheedii ramadaan aheedii waxa isdhahan meeshaan ku degsada hadda haween waa meel aan aadaysin malahane meesha markay ay tageen cuntadee meesha ay geysteen ma wacunin buu ilaa maalinta dhan afkooda ay ku soo manaayeen weeg xilligaas 2 saac ii baree ahayd oo habeennimo ah ciyaalkan iyo habeenkan saas baa lagu xasuuqay diyaaradda Turkigaana yeeshay kulley dawladda een ka socotay ma fahmay anaga ilaa haddana wax xaq iyo xuquuq nolol sii ma laha isbitaal Madiina geynay dhaawici dawladdii aqoonyahankan way baxeen maha salaada u tageen dhacda inay dhacday waa loo sheegay waa maqliyuu dhahay waa khirsanahay wafdi uu noo soo diri
dhaawaciin tahay inuu qori inta naga dhimatay qori maxayraadan oo liiskeeda loo geeyay waa mar dambe mar kale idin wici doonaa u dhahay intuuna wicinna waa asaaxilka inuu iscazli in laga qaado mishiikar kulli meesha waa ka baxay haddana waxaan maqlaynaa anaga shacab ma duqaynin inaa dowladda ay dhahday waakina anaga waxaa saa markaatuno inaa shacabnahay dulqudotanahay oo maanta cid meesha wax nagu siisana laheen dhulkaan iska xamaalano waxbarasho kama haysano dowladda maalgelin kama haysano haddana anagu waxbarasho iyo maalgelin caafimaad oo ka haysanin aadan meeshii qudeynay oo iskaga baahnayn aadan saas ma lagu casuuqay marka xasan maxamuud waxaa farin u diraa madaxweynahayn waayo waa aqoonsannahay toban jeero aqoonsannay inuu madaxweynuhu yahay marka ilaa hadda waxaa la yaabanahay as inuu madaxweynuhu yahay waa aqoonsannahay anaga inaa shacabkiisa nahay muxuunu aqoonsanaa waaye oo ilaa haddana u dhihi waaye waa ku xumahay dhacdaas meesha ka dhacday muxuu ilaa haddana u dhihi la'yahay xamse cabdibar muxuunu u dhihi la'yahay ma anagaa shacab soomaali ahayn ma anagaa shacab soomaali ahayn ma dadku dhaarta maa ku jirin annaga xasan maxamuud iyo xamse bare dadka shacabka soomaali oo u dhaarta ma anaga ka mid ahayn caddayntaas waa u diraa kara waa madaxweynaha hadday cadaalad jirto anaga madaxweynenimadan iyo dowladnimada waa aqoonsannahay waana taageersannahay hal cabo anaga xumaan kuma seexan oo ayaga maanta naceeb u qabna oo mas-uulnimadooda oo diidayna ma ku seexan gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu muujinayay dhibaatada soo gaartay dadkan iyo codsiga ay u jeedinayaan dowladda federaalka soomaaliya iyaga oo dhibanayaal ah islamaatinkan meesha gurgaatay waxaan ku xoojinaynaa warbixinta ay soo saartay hay-adda amnesty international oo ay kaga hadlaysay xasuuqaas meeshaas ka dhacay ee tuulada bakhdaad waxaana ka xunnahay in wasaaradda warfaafinta ay dafirto ama inkirto in waxyeelo intaas la eg 38 qofood oo rayid ah ay waxba galabsanin ku waxyeeloobeen ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen ay ku tilmaanto waxba kama jiraan iyada oo dowladda qayb ka mid ahna ay og tahay khaasatan hay-adda ku shaqada leh ee hay-adda nabadsugidda baaqjeedin dowladda federaalka soomaaliya madaxda dowladda federaalka soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xamse cabdibarre guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya iyo dhammaan cid walba oo mas-uuliyiin dowlad ka tirsan oo qusaysa dhacdadan waxaa ugu baaqaynaa annagoo ah ehelka dadka waxyeeladu ay soo gaartay in dadkan beeraleyda dhulqoodotada ah ee maatida ah aan waxba galabsanin ee nolosha markii horeba ku adkeed in dukeentaas baaritaan lagu sameeyo inta dhimatayna ay magdhow ka bixiyaan dowladda inta dhaawac ahna xuquuqdoodii ay helaan dowlad goboleed koonfur galbeed waxaa ugu baaqaynaa dowlad goboleed koonfur galbeed oo ugu horeeya madaxweyne cabdixasiis laftigareed inay dhacdadaas wixii kaga aadan ka qabtaan maadaama deegaanka dhacdadaas ay ka dhacday ay ka tirsan tahay deegaanada koonfur galbeed dadka la xasuuqayna ay yihiin dadka koonfur galbeed kasoo jeeda waa dhibannahay qof kalena uma dhibanin ee waxaa magaceedan lagu dhibaateeyey dowladda mas-uulka naga ahayd ee aada madaxweynaha ka tahay mudane madaxweyne ma lihin xildhibaan noo dooda ma lihin siyaasi noo qayliya ma lihin matalaad kuma lihin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaba mudane madaxweyne waxaan rajaynayaa in fariintan ay kusoo gaari doonto insha allah inta dhimatay inta dhaawac ah mudane madaxweyne allah kadib adiga ay xuquuqdoodii kaaga fadhiyaan iyo dowladda federaalka soomaaliya haddii aada maanta ka aamustana maalin ayay heli doonaan xuquuqdooda allah subxaanahu watacaala ayaysan ka waayi doonin xuquuqdooda aan ka aamusi doonin ayna ku liibaani doonaan insha allah zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho